عادي أدو مع سنتين أدور دكم عنا غينا أنت بدنا بعد خيوط أجنيدين إن سودا ويسان وسيركنا ربع جدها إن سودا ويسان قدامي إن حسب كل مية يا وفت قبلارون وقامين أيو وحنا كسور أجر في سنة في لباعو صوب بعدين وأنا قحلنا هاي نجلا كل راكين راكين دي كل نول بواك وأجي عدي وحوع يعدا وحبا وهاي halkan iyo garanka awlaha guud ee magaalada Burco waxa si weyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiyeen iyo sidoo kale kadib soo dhaweyntaasi waxa loo soo gudbiyay garanka awlaha guud oo ah halka uu kala hadlay kumanaan kamid taageerayaasha xisbiga kulmiyeen oo isugu soo baxay halkaasi sida ay u muujiyeen dareenkooda waxaan ogoreeyay halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiyeen gobolka Togdheer barasaabka gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiyeen ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed oo ka warbixiyay safarkooda iyo sidoo kale nala hadlay taageerayaasha kala duwan ee halkaas isugu soo baxay ayaynu soo dhaweynaynaa iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar taageerayaasha xisbiga kulmiyeen aad iyo aad u mahadsantihiin aad baan idinku mahadnaqaynaa inta badanoo bacad ka u taagnaydeen inaad soo dhaweysaan wasiirkiina arrimaha gudaha inaad soo dhaweysaan gudoomiyeena xisbiga kulmiyeen iyo wafdiga ballaaran oo hoggaaminayo waxaan ku soo wareejinayaa si shuraf laga u soo baxdeen waana qaxulnahay nicla ku raateen raateen dee kulli nin waliba waa ogyahay ciddi wax u haya ciddan waxba u ahayn xisbiga kulmiyeen waa soo dhaweynaynaa waa taageerinaa mar labaad nawa ugu celinna insha Allah bilmillaahi kariim saaka waxaan halkan u taaganahay soo dhaweynta shahiidka nool mujaahidka weyn mudane maxamed kaahin axmed mudane gudoomiye waxa weeye burco way ismuujisay burco waxa weeye oo ku diyaar garowday soo dhaweyntana waxa noqon doonta tii aad ugu ballaaneed ee gobolka ka dhacda waayo waxa yimid gobolka ninkii lahaa ninkii ku suntaraa aad baan ugu faraxsanahay shucuurta lama qiyaasi karo magaaladii burco waxa la maanta way hadashay way kacday ciidada socota waxa la soo dhawow dadkaaga iyo dadkaaga ku jecel ku soo dhawow madaxweyne Muuse Biixna waxa la yeeshay shan dabo kale ayaan kugu celinaynaa madaxweyne ooyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu idinka mahadnaqaynaa ilaa saaka ilaa maimakay 12-kii tahay bacadka u taagnaydeen soo dhaweynta madaxda xisbiga kulmiye ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye maxamed kaahin axmed hadbahaad kiciya wixii hore way iska ilaawaysaan ee calama halkan laga lulayay haddii aan la yidhaah waxaynu u diyaar garoobaynaa tartankii doorashada iyo kaambishii kaambaynka ayaynu u diyaar garoobaynaa gobolku waa Togdheer magaaladu waa magaalo madaxdii Togdheer ee Burco ninka halkan maraya waa maxamed kaahin axmed waa gudoomiyihii xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye xisbi qadiim u ahaa xisbi buu ahaa Togdheer leedahay xisbi buu ahaa in badan lagu faa'iiday maantana gacanta maxamed kaahin axmed buu ku jiraa ka iska soo dhaweeya xisbiyada kale laakiin arrinteennu waa meel waa kulmiye dadka waa la soo dhaweeyaa niyad jabinina niyad jabin mayno odhan mayno durba waa idinka helaynaa ayaamaha ugu dambeeya ayaynu ka helaynaa laakiin inta hore odhan iska soo dhawaadeen yaanay niyad jabin marka waxaa u diyaar garoobaysaan wakhti bacdaa taagantihiin inay noolani gallo inay siyaarisaan in riyo iyo nifaaqba laga baxo marka ugu horeysa waxaynu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ayadoo xilligan kulul la joogo waxaan ku dhaadaayayeen soo dhaweynta aad iyo aad dadku wanaagsan ee sharafta leh ee xisbinimada leh ee gobolnimada leh ee nalagu soo dhaweynay waanu idinku mahadnaqaynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa intaan soo absaannay safarka Burco ilaa iyo Hargeysa waa 300 kiiloomitir intaa waxaa degan oo majority ah oo ugu fara badan dadka xisbiga kulmiye ka tirsan dee kuwaasaanu iyagana isla soo taagayno soo salaamaynay marka ugu horreysa sidii wasiir Siciid Julub sheegay doorashada waynu u diyaar garoobaynaa xilligeedii baa la galay haddaynu innaka xisbiga kulmiye nacay saddex arrimood baa innaka lafdhabar inoo ah
سياسات حزبك كل مية كو أساسية أي كم من تعين أساسي حزبك كل مية أساسي يا أحمد سيلايو أو قاميه أسنة مدتي وقلنا ريتنا ها خبير سياسي ها يا رجي بلا أساسي أو دفر بدن أو خبيري أي كم من هاين هذين بعد وين إيه كل مين هاي أو قرن كان أساس كيسي يبدي بو أسدي سي يا هلقن كيسي هرمود کا ہے دین نبت گلیا دیسی نبت گلیا دوئی نور آلے نوئی نو والا با کانر کوان لے ایبسن آیا ودن ایبا ایبسن آیا میرا کنمی اکو بدایا لگے ایبسن آیا وان لگو بیا عدتینا اللہ علیہ وآلہ آیا لگو برنی وائلاشن سان حسبی کا کنمی ہے درین کی سید دنیو دی سید سیاست دی سماہا إن مواد سومال لنا لبربرية حقي سويتم كاركي سلقي في سند بدنا لقبه اختيار بولا يهينو إن الدورة وايو اختيار بولا يهينو متكل الدورته كار كان والله إلى لنا يا حد أي مكدد فربنا بقول حد حدان نور محمد عبدي تلفش قعد كبري قافكا ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حافيس قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبركا قابا